بسم الله الرحمن الرحيم كنا تيو عنا وناكسنا خيارتنا داوان ليساي كسو دوادا قودهان وروحنا إذن هنا ستة صوغة داوتان التلفيش كما دا حبناني ستار تي في استودي هيغان كل نين مقالة دهار قيسان وركنا وحايد نسو عسين ساني قو نعيم عبد بعلولة قد بدا وركنا إذن هنا وقدور كرولنا وحا كمدا الشعب وينها سمالي لان ايا ولعب ان كموتي cudurka coronavirus ee ku baahay dunida oo dhan dhalinyarada heer Soomaaliland oo dalka dibadiisa wax ku soo baratay ayaa wacyigelin ka sameeyay xaafadda Xeero ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee wici ayaa mas'uuliyiin kala duwan u magacaabay xisbigiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shalay khadka telefoonka ka qayb galay shirki urur goboleedka IGAD. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Mikiyaatina diyaar garoobo qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran.